waxgaradka aqoonyahanada iyo siyaasiyiinta beesha Galjacel ayaa si buuxda u taageeray go'aanka maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo waliba Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ay ka qaateen arrimaha doorashooyinka dalka. Kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in muhiimadda koowaad ay tahay in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay. Sidoo kale dadkani kulanka ku yeeshay Muqdisho ee ka soo jeeda beesha Galjacel ayaa waxa ay ugu baaqeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya in uu qaato go'aan masiir ah kaasi oo dhaxalgal u ah arrimaha doorashooyinka dalka oo ku dhaca iswada ogol. Sheikh Ahmed Sheikh Barsane iyo sidoo kale Nabadoon Daashay oo ka mid ahaa nabadoonadii ka qaybgalay kulanka ayaa iyagu taageeradooda ku biiriyay go'aanka maamulada Hirshabeelle iyo waliba Galmudug ay ka qaateen arrimaha doorashooyinka dalka. Aan isugu nimid haddii aanu nahay bahda meesha boorka ku qoran ee bahda weynta Galjacel, waxaan taageeraynaa oo aan aad iyo aad gacan dheer aan ku taageeraynaa go'aankii ka soo baxay maamul goboleedyada madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne Maxamed Cabdi Kaariye Qorqor iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed isagu taageeray. Aad iyo aad ayaan bayaankaasi u taageeraynaa annagoo ah bahweynta Galjacel. Waxaan kaloon baaq u diraynaa insha allah bidin ilaahi alkariim, sidaad ogtihiinba magaalada Muqdisho aanu ku dhaqannahay waxaa ka dhacay qalaanqal badan iyo culays badan ayaa ka dhacay. Insha allah waxaan baaq u diraynaa meel kasta Soomaali ay joogto in la taageero nabadda magaalada Muqdisho. Muqdisho waxay u baahan tahay nabad insha allah bidin ilaahi alkariim. Ilaahina waxaan ka codsay ka toogaynaa inuu nabadaasi inoo hirgeliyo insha allah. Jeedadan waa midaas boorka ku qoran. Waxaan rabnaa annaga inaan soo dhaweyno madaxweyneyaashii maamul goboleedka iyo ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qorqor iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo baarlamaanka Hirshabeelle qayb ka mid hadda ay nala joogto ayaan soo dhaweyneynaa. Dalku marka dagaal waa ka soo daalay, dagaal daba uma noqdo. Waxaan taageeraynaa nabadda. Beeshaan waxay shirkan u qabatay in nabadda ay taageerto, maadaama dalkan uu dagaalka soo daalay oo la wada ogyahay. Hadda ka bacdi looma baahna dagaal. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir, xildhibaan Axmed Sanay oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo sidoo kale wasiirkii hore ee shaqada iyo shaqaalaha Saalax Cali Faarax ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay kulanka. Maanta beesha Galjacel Sansoor waxay halkan isugu timid taageeridii inay taageeraan go'aankii dhaxalgalka ahaa ee qiimaha badnaa ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Galmudug Qorqor iyo lafta gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed ay qaateen, uuna taageeray ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Rooble. Barnaamijkaas runtii waxaan rajaynaynaa in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada sida ugu dhaqsiyaha badan in ay doorashadii lagu galo oo degdeg ah sidii heshiiska uu ku qornaa 17-kii September. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa oo maanta xafladanada ay ku saabsan tahay taageerida ay taageereen maamul goboleedyada in ay taageeraan in dalka uu dib doorasho u galo, taasoo ay sameeyeen maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ay horeyna u sameeyeen Jubbaland iyo Puntland. Waxaan leenahay waan soo dhaweyneynaa. Sidoo kale beesha Galjacelna waa ay soo dhaweyneysaa. Sidoo kale ra'iisul wasaaraheena qaaliga ah mudane Rooble, waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad ugu taageertay maamuladaada sharafta badan, siday usoo taageereen adigana aad usoo dhaweysay waa aad ku mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa oo aan aad u dhageysanay hadalkii qiimaha badnaa ee uu soo jeediyey madaxweynaha
maxamed abdullahi farmaajo ee mudan madaxweyne waxaan rajaynaynaa sidaad u aqbashay maamul goboleedada hadallada ay soo jeediyeen iyo ra-iisul wasaaraha iyo weliba guddoomiyaha gobolka banaadir sidaad u taageertay in loogu noqdo doorashadii 17-kii september waan soo dhoweynaynaa hadal jeedinta aad ka raadinaysid baarlamaankana waxaan rajaynaynaa mid aad ka hoosheegaysid inuu noqdo taasoo aad ugu helinaysid soomaaliya waxaan taageeraynaa oon soo dhoweynaynaa maamul goboleedyadii hirshabeelle iyo galmudug go-aankii geesnimada ay qaateen iyo ra-iisul wasaarihii ku raacay oo ahaa inay diideen muddo kursigii uu sameeyey baarlamaanka taas ayaan taageersannahay waa soo dhoweynaynaa waana kula shaqaynaynaa waxaan farriin u dirayna sida odayaashii hore u sheegay iga horreeyay hore u sheegeen baarlamaanka beri kulansan inaysan samaynin aysan qaadanin go-aan carqaladaynaya nabadda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ayaa horey u ayiday go-aanada maamulada hirshabeelle iyo galmudug iyo weliba kan ra-iisul wasaaraha waxaana baarlamaanka federaalk ee soomaaliya maalinta sabtida ah looga fadhiyaa in uu qaato go-aan masiiri ah oo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka oo in muddo ah ay ka taagnaayeen murano xoogan zakariya axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel app-ka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet